marka subaxnimo calan sida media fadlan hadii aan ugu cusub tahay subscribe share gombeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waxa ay soo taraya maalmihii u dambeeyay ciidamada ka amar qaata Fahad Yasiin iyo madaxweyne farmaajo oo weerar halis ah ka geysanaya shacabka Soomaaliyeed bin horaye ee markii dad shacab ee ciidamada koofi casta ay madaxtooyada ee shacabkii aagaas deganay aad u jirdileen xalayna waxa soo baxay ciidamada NISA ayaa waxa ay soo warran telefishinka caalamiga ah ee Soomaali Cable isla markaasina gudaha u kalan jirdil xooggan ay u geysadeen wariyaal iyo kaamirimaan halkaas ka tirsanay haddaba warkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxay ciidamada ka tirsan NISA oo xalay weeraray xarunta telefishinka ku yaalla magaalada Muqdisho ee Soomaali Cable ciidamada la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa nabad sugidda ee ka marqaata Fahad Yasiin ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay xalay galeen xarunta telefishinka Soomaali Cable ee magaalada Muqdisho wararka ayaa sheegaya in ciidamadu markii ay galeen xarunta ay jirdileen wariye iyo kaamiramaan ka tirsanaa shaqaalaha telefishinka sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay maamulka telefishinka Soomaali Cable isla markaasina aad u caddeeyay waxa ay qoraalkii kusoo qoreen baara sagaalkii habeennimo ayaa waxa ilaalada telefishinka ay ka shakiyeen dhalinyaro fadhiyey ilinka hore ee xarunta telefishinka Soomaali Cable kadib ayaa waxa dhacday inay isku dhaceen dhalinyaradii iyo ilaalada telefishinka daqiiqado kadib ayaa waxa goobta yimid oo gudaha xaruntaasi soo galay ciidamada nabad sugidda ee deggan godka Jilicow iyagoona jirdil xooggan u geysaday wariye iyo kaamirimaana ka tirsanaa shaqaalaha Soomaali Cable ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay maamulka telefishinka Soomaali Cable ee xarunteeda magaalada Muqdisho maamulka telefishinka Soomaali Cable waxa uu caddaynayaa in intaasi wax ka badan aysan ka dhicin xarunta telefishinka halkana hadda waa deggan yahay mana jiro wax dhibaato kale ah oo telefishinka xilligaani ka taagan ayaa lagu soo gabagabeeyay qoraalkii uu soo saaray maamulka Soomaali Cable ee magaalada Muqdisho lama oga weli sababta ay ciidamadaasi ugu duuleen xarunta warbaahinta Soomaali Cable mana jirto ilaa iyo hadda war laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ka soo saareen dhacdadaasi oo sida kale aan laga helin faahfaahin intaasi dheer maadaama ciidamada nabad sugidda ay doonaan meel kasta ay rabaan inay weeraraan sidoo kale ciidamada madaxtooyada ilaaliya ayaa dhibaato xooggan ku hayo hareeraha dadka deggan ee masaakiinta isla markaasina cid kasta iyo halkaasi socotaa layska jirdilo si kastaba ha ahaatee saamsaantii madaxweyne farmaajo ayaa iminka soo baxday isla markaasina ahayd inuu doonayo inuu gebi ahaanba xoog ku qabsado dalka isla markaasina doorashada uu dib u dhigto isla oo ku darsado xilliga kursigiisa isla markaasina waxa uu doonayaa kursiga inuu wakhti ku darsado taasi ayuu ka baqayaa in ay ku mudaharaadaan shacabka aagga filla soomaaliya deggan isla markaasina gebi ahaanba habeen hore uu ka dalbay ciidamada koofi casta ee ilaaliyan filla soomaaliya dhinaca kale axmed madoobe iyo wakiilada beesha caalamka oo shiray iyo dowladda federaalka soomaaliya oo qaadacday shirkaasi madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobey ayaa ka qayb galay shir ay soo qaban qaabisay qaramada midoobay oo lagaga hadlayay qodobo kala duwan oo ka mid ahaa geedi socodka dalka iyo caqabadaha taagan ee dalka ka jira kulankan oo ku dhacay hab maqal iyo muuqaal toos ahi ayaa waxaa ka qayb galay danjiraha qaramada midoobay ee soomaaliya ambassador james swam egega midowga yurub ee soomaaliya u fadhiya nicolas berlanka sidoo kale safiirada wadamada USA, UK, Norwayn iyo Sweden, Jarmalka, Kenya, Ethiopia, safiirka midowga Afrika ee Soomaaliya, urur goboleedka IGAD iyo wakiilada iyo madaxa ururada daneeya arrimaha Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii looga hortagi lahaa faafidda cudurka caabuqa 19 oo kiisas kala duwan laga helay Jubbaland qaar ka mid ahna ay u dhinteen isla markaasina kusoo badanayaan. Waxaa sidoo kale looga hadlay kulankaasi arrimaha ammaanka iyo doorashooyinka heer federaal ee fooda inaga soo hayo sidii ay waqtigooda ugu dhici lahaayeen si nabadgelyo ah oo xur iyo xalaal ah ayaa lagu yiri. Dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadacday inay ka qayb gasho shirkaasi maadaama aysan aqoonsanayn madaxtinimada axmed madoobe isla markaasina si weyn ugu soo horjeedaan ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeere ayaa horay uga qayb galay rar noocan ah oo madaxda puntland iyo hir shabeelle ay la yeesheen beesha caalamka balse ka baaqday midkan kana cudur daartay sida aan xogta ku helnay isla markaasina oo u diidayo madaxweyne axmed madoobe axmed madoobe sawirka ka muuqda ayaa waxaa muujinaya in xafiis qurux badan oo dhex fadhiya isla markaasina si toos oo beesha caalamka ula sheekaysanayo taasi oo la xaqiiqsaday in beesha caalamka iyo qaramada midoobay aqoonsan tahay axmed madoobe laakiin farmaajo iyo qeyre ay diidan yihiin kastaba ha ahaatee 7 bilood ee u harsan farmaajo iyo qeyre kursigaas ayuu kusii raaxaysan doonaa axmed madoobe markii ay dhacaana wuxuu la macaamili doonaa madaxweynaha cusub ee imaan doona ciidamo dhac farsamaysan ka geysan jiray magaalada muqdisho oo gacanta lagu dhigay ciidamadani waa ciidamada militari sida gaarka u tababarnay isla markaasina amar qaata madaxweyne farmaajo iyo taliyaha qaranka ayaa fadeexad xooggan soo wajahday kadib markii mooto bajaajyada dhalinyarada ay ka dhici jireen isla markaasina u adeegsan jireen haween haweenkaasi oo soo ijaaraya
bajaaj leyla isla markaasina meel cidla ugu keenaya kadibna dhacaya ayagana sii iibinaya. Fadeexadani ayay kusoo wajahantay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo filla Soomaaliya. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa dabagal dheer kadib ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan ciidamo militari ah oo dhac farsamaysan u geysan jiray. Mooto bajaajka ka shaqaysa magaalada Muqdisho ay ugu badan yihiin dhalinyarada, isla markaasina fadeexad xoogan soo wajahday ciidamo caadi u libisan oo militariga qaranka Soomaaliya ka tirsan ayaa burcadnimadaasi ku kacay. Burcad hubaysan oo la sheegay in ay ka tirsan yihiin ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxda la shaqaynaysay ayaa dhac u geysan jirtay mooto bajaajta, gaar ahaan kuwa cusub, waxa ayna burcadaani kusii iibsan jireen lacag ka yar qiimaha ay joogto mootadaasi, isla markaasina sii xaraashi jiray. ciidamada hubaysan ayaa adeegsan jiray haween soo kiraysta mootooyinka kadibna markii loogu keeno meel cidla ahay kadib dhici jiray wadaha mootada, iyagoona sidaasi mootada kula wareegi jiray, isla markaasina ninka mootada iska lahayna halkaasi ay ku fasaxi jireen mootada ayay meelo kale geyn jireen, isla markaasina waxyaabo ka bedeli jireen kadibna lacag aada u yar ay kusii iibsan jireen. dhacii ugu dambeeyey ayaa kooxdani wiil mooto bajaaj ahaa waxa ay ugu geysteen meel ku dhow X control afgeeye xilli habeen ah, mootada inta la dhicin ka hor kiraystay labo haween ah kuwaas oo geeyey meel ciidanka kusii diyaarsanay ama ciidamada dhici rabay ay kusii diyaarsanaayeen, isla markaasina goobtii markii ay gaareen ciidamadii sidaas ku dhaceen. kadib ciidamada booliiska oo dhacdadaasi lagu wargeliyey ayaa dabagal kadib ku guuleystay in ay soo xiraan burcadii dhaca u geystay mootada, qaarkood iyo dad kale iyagana ku lug lahaa kala wareejinta mootadaasi, isla markaasina is-ogay dhammaantoodba xabsiga ayaa lasoo dhigay. burcadda oo qaarkood yihiin ciidamo militari ah ayaa ku xiran saldhigga booliiska degmada Hodan, waxaana sidoo kale saldhigga la geeyey mootadii ay dhaceen oo laga soo qabtay deegaanka ceelasha biyaha ee magaalada Muqdisho. dhaca loo geysta mooto bajaajta ayaa dareen cabsi leh ku beertay dhalinyarada ku shaqaysta mootooyinka, kuwaas oo xilliyada qaar ka cabsada rakaabka ay qaadayaan iyaga oo mooda in ay shirqool u geysanayaan maadaama shirqooladaasi iminka soo ibaxday. si kastaba ha ahaatee, mooto bajaajlaha ayaa waxaa u imaanaya haween haweenkaasi oo dhahaya halkaasi inagey ama ceelasha biyaha inagey, markii meel cidlaa uu sii marayana ama goobtii ay doonayeen, isla markaasina ciidamada kale ay ku diyaarsan yihiin ayay marsiinayaan haweenka. sidaasina waxaa ku imaanaya ciidamadii militariga ahaa waana dhacayaan, kadib ayay mootadii xaafado kala geynayaan, sidaasi ayay xaraash ku sameynayaan. si kastaba ha ahaatee, haddana ayaa kusoo aadaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ka amar qaataan madaxweyne farmaajo, isla markaasina mishaar bil kasta qaata ayaa iminka shacabkii sidaas u galaya. dhinaca kale, guuleed oo dowladda federaalka Soomaaliya u jeediyey codsi la xiriira Somalilan, madaxweynihii hore ee galmudug Kusoona noqday wasiir ka tirsan xukuumaddii hore ee Soomaaliya, cabdikariin xuseen guuleed ayaa ka hadlay xuska 18 May oo ku beegan xilliga ay Soomaalilan ku dhawaaqday madax bannaanida. cabdikariin ayaa Soomaalilan ku bogaadiyey guulaha ay ka gaareen dhanka ammaanka iyo weliba horumarka, isagoona dowladda federaalka ku eedeeyey inay gebi ahaanba ku fashilantay soo xerogelinta Soomaalilan ayna ka mid ahayd ballantii madaxweyne farmaajo. madaxweynihii hore ee galmudug cabdikariin ayaa arrinkaasi kaga hadlay qoraal dheer oo uu soo dhigay bartiisa rasmiga Facebook, kaas oo ku sheegay inaysan dhacaynin qarannimo dhammaystiran inta ay maqan tahay Soomaalilan oo iyadu ku doodaysa inay tahay dalka madax bannaan Soomaali inteeda kale. wuxuuna usoo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya inay dardar xooggan geliso wadahadalada labada dhinac xilli ay socdaan qorshayaal cusub oo dowladda Itoobiya iyo Maraykanka ay ku wajahan wadahadaladaasi. haddaba qoraalkiisi waxaa ka mid ahaa dhammaan shacabka reer Soomaalilan iyo maamulkooda waxay mudan yihiin in aan ku bogaadino guulaha ay ka gaareen nabadda, horumarka, dib u dhihishiisiinta, hannaanka qorshooyinka wadajirka bulshada, iyo hirgelinta nidaamka asxaabta. qof walba oo nabad iyo nidaam ka hirgeliya taako ka mid ahay dhulka Soomaalida degto waa tusaale xigasho iyo ammaan mudanba, ayuu yidhi. maanta 29 sano ayaa laga joogaa markii ay walaalaha reer Soomaalilan iclaamiyeen gooni iskutaagooda dhankooda ah. dhallaankii maalinkaasi dhashay hadda waa mas-uul iyo aqoonyahan talada qayb ka ahi. haddaba si jiilka noocaasi ah loogu qanciyo wadajirka iyo midnimada Soomaaliya waa arrin u baahan qorshe weyn, faham caafimaad qaba, desha sugan, iyo dad ku dhac leh, iyo tanaasul siyaasadeed, ayuu yidhi madaxweynihii hore. waxaan ka mid ahaa dadkii hormuudka u ahaa wadahadaladii Soomaalilan iyo Soomaaliya xilligii dowladdii hore ee Xasan Sheikh, waxaana xusuustaa inay wadahadaladaasi reer Soomaalilan dabacsanaan muujiyeen, hawshuna ay joogtay meel fiican oo laga sii anbaqaadi karo. laakiin nasiib darro, xukuumadda hadda madaxweyne farmaajo ayaa iminka jirta ee Soomaaliya ayaan ahmiyad badan siinin maqnaanshaha maamulka Soomaalilan iyo midnimada dalka ummadda Soomaaliyeed.
inta ay Soomaaliland naga maqan tahay ma jiri karto, ayuu yiri qarinimo taam ahi wax badan ayaana dowladda Soomaaliya uga xayiran wadahadalladaasi. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay dib u bilowdo wadahadalladii socday oo xaggeeda ka xayiran isla markaasina ballantii ay ku jirtay madaxweyne Farmaajo. Waxaan ku talinayaa maadaama qadiyadda Soomaaliland ay noqotay mid 30 sano jirsatay in hawsha lagu wajaho geeddi socod wadahadal oo ka fog qaabla kacgacan muruujin huwan, isxambaar siyaasadeed oo bilaa qorshe ah iyo khiyaano. Qof walba oo fila Soomaaliya qabto waa loo xisaabin doonaa waqtiga uu geliyay iyo sida uu u maareeyay qadiyadda Soomaaliland oo ah arrin muhiim u ah wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayuu yiri Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka galmudug ahaana wasiirkii arrimaha amniga ee Xasan Sheikh Maxamuud.